waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay soo noo dhoweyneynaa maxkamadda dastuuriga ah oo qaadatay ama ilaalisay xuquuqda muwaadinka ee aasaasiga ah oo soo saartay go-aankan ku taariikhaysan awada haysaan dhammaantiin waxaanu ahayn 24 muwaadin oo u halgamayay annagoo intayaduba midba ururka intooda badan midba urur u matalayay u ashtakoonayay in loo furo ururadii maadaama distoorka ama xeerkii 2011 uu qeexayay muddo 10 sannadood ah in ay liisamada haystaan xisbiyada soo baxay xilligaas. Iyadoo aanu taa ka duulayno ayaanu dacwad geysanay bisha 2-deedii looyar raqabsannay u doodnay xuquuqdayadii, waxaanaan maanta ku guulaysanay xuquuqdayda oo xuquuqda dadka in qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka. Runtii xildhibaanadii xasaanada lahaa kiiskoodii waa la diiday. Waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu xeer iyo nidaam ku dhaqmaysay. Detii xildhibaanadii lahaa xasaanad baanu leenahay, waa taatoodii waa la diiday. Qoraalkeedana waa haysaan kolley wuu ku jiraa, waa wada haysaan baan u malaynaya. Soo ma hadda horta tii annagana loogu ogolaaday dacwadayadii ay ku foostayna waa taa. Maanta waa soo gaabinaynaa, waa fara badannahay, ragga kalena wuu iga dambayn doonaa. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax. Waxaan iyadana halkan kaga dhawaaqayaa ururka iyaga la yidhaahdo SPP shacabka oo aan ka mid ahay oo ah urur u taagan in ummaddu wax wada yeelato, aan qof iyo koox iyo gruub toona ku salaysnayn, u furan ummadda dhammaan reer Soomaalilan oo wax wada lahaanshiya aan ahayn kuwii ninku lacagtooda bixinayay. Saa daraaddeed fariinta shicibweynaha Soomaalilan iyo 6 gobolba u diraya iyo gebi layba in ama 14 gobol oo calaamadayada ururkuna ay ka kooban tahay. Admiye irkay calaamadayadii kale ayaan ii soo saarday, diyaar bay noo ahaydeeadeer. Waa astaantii iyo loogadii uu lahaa ururkayagu. Insha allahu xisbinimona u gudbi doonaa oo ka koo micno badan bay runtii samaynaysaa. Loogada iyo calanka iyo astaantayadu dhammaan waxay tilmaamaysaa 14 gobol oo gacmaha haysta. Calanka iyaguna waa huruud, waydana arki doontaan maamkii Soomaaliland buu dhexda ku leeyahay marka la soo gaabiyana. Waa SPB waxay u taagan tahay Somaliland People's Party, taas waa tii Ingiliishta. Ta kalena waxay u taagan tahay ururka shacabka Soomaaliland bay u taagan tahay. Waad arki doontaa adeer anuu wax qof leeyahay oo adiga iyo aniga la yidhaahdo maaha. Waa wax ballaaran, ummad dhan baanu nahay. Hadda waxaa noo gudoomiyaa ninka la yidhaahdo si intaanu howlaha sii wado layla shirweynaha la qaban doono ku meel gaar. Waxaa noo siiyaa gudoomiyaha xagla toosiye, kullaysna waydu waraysan doontaan anoo ku hadlayaa afkii ururka shacabka. Sidaan u shaacinay waxaanaanu qaban doonaa Hargeysa ka bilaabi doonaa xafladii ugu horreysay ee aanu ku shaacinayno oo ku arki doonto ragga meesha ku jira dhammaanba, iyadoo dalka gudihiisi iyo dabadiisuba ay ka wada buuqato.